qashina runti aan maqashayeen kala ma aqaan oo sheekh ismaaciil muuminaad ka maadaama gabadhan ay kamid tahay ee gabadha xufaada ah oo ama macallimiinta ah ee isaguna gabadh ajeeb waxa ka tiriyaa la yahay muwaadinkii Soomaaliyeed aad u taqaan macruufka ka ah Abshir Abshir Baadle runti ee gabay ajaaib la ka tiriyay ee waxa la yiraahdaa gabadha een gabaygan ee waxa la yiraahdaa waxaan ka tiriyay markii musaabaqada ama gabdhaha ay ku guuleysteen marar badan iyagoo ku soo noqotay guushii ama masaa'ilkii ajaaibka lahaa ay ka jawaabayeen een gabayga waxa la yiraahdaa aniga oo u sheegaya runtii iga baroomaynayo een abwaan ismaar caawa ku jira ayaan waxaan iri intaan u sheegay buu wixii wax ku dartaa halka musaabaqada waxa kaga baxdaan marin ciliiliyoon xilmadaas runtii murtida ah oo gabay ku jirtana waxaa la cismaan runtii in badan oo kala tashado marka murtidaan soo bandhigayo qadla muuminaado xaqiimahaada la qaatay maraakiista diinta iyo dacwada maalin laga waayin masjidada mashaayikh fadhida ama mucallima muxsinaad ilaahay gartayo sharaf ku maamuusan aan xijaabka magiciisa dhigin ama si maydaamin mursalkii iyo rasuulkii hadlaha raacay marinkiisa muftaaxii adduunkii iyo jannada laba meeloodba inuu muulahay siinayaa muran la weyaane maalintii qiyaamo khalqigu wada madoobaado mashaqada ayaanta jirta waa laga maxjuubaaye maryama iyo caashay jannada meel la tegayaane qablayahow mintiida diintu waa lagama marmaan qablayahow mintida diintu waa lagama marmaane qabla muumin adaatihiin oo mujtahidiina idinkoo murwooyin oo haddana ma hawla maamulaya muuminanka reerkiina iyo maqashi dhowraya musaabaqada waxaad kaga baxdaan marin ciriiryoone musaabaqada waxaad kaga baxdaan marin ciriiryoone qablayahow mintida diintu waa lagama marmaane masalada layaab kale ayaad midhiir ku sheegtaane su-aalaha muhiimka ah oo uu maxamed soo miiro masalada layaab kale ayaad midhiir ku sheegtaane qablayahow mintida diintu waa lagama marmaane mihiin baa tihiin aan khalqiga cidii ka marmayne maamulkii hoosiyo waxaa tihiin macalinkii diinta qablayahow mintiida diintu waa lagama marmaani sida meel ugbaado tiskii hore u maasheeyey sida meel ugbaado tiskii hore u maasheeyey oo uu kudkuda u miray oo mayay ku soo laabtay dhirtii ay magoosho mankiiyo ubaxa u buuxo dhirtu ay magooshayo mankiiyo ubuxu u buuxo qoraxdiina ay soo murtidi oo milicdu ay hayso maalkiina uu dhalay dadkuna nabad ku maasheeyey mar wa dumar midii dinleba lagu masalay mugdi iyo habeen daharugay oon xidiga muuqan ninka maydabgeel uu ka lumay murugtay laabtiiye isagoo mushkuladaysan oo maraya meel oodan dayixii intuu soo mur yidhi maalin wee kaatay marquraana ku soo baxay iyagoo miraane maygaale isaanka farixiisadaan cidii malaynayne murwa dumar midii diinleba lagu masaalay abdiyahow intiida diintu waa lagama marmaan insha allah islaam baa ku wareejinayaa abudacwo inshaalla ma sha allah jazaka allahu khayran abwaan luqmaan ma sha allah sabay baad ugu ducaysay allah hau aqbalo insha allahu tacaala cismaan mudka qaba insha allah haddii ka warka aad